faahfaahina ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay qaraxa ay dadku ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Boosaaso, sida warkana uu noogu soo diray wiliyaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaaba. Igeysa warkaasi dib ayaad ka maqli doontaan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in qatarta xarakada Al-Shabaab ay weli ka jirto dalka Soomaaliya. Kaliyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Tibor Neka ayaa sheegay in dagaalka lagu jiro xarakada Al-Shabaab uusan ahayn weli mid laga guul gaaray, isla markaana Al-Shabaab ay weli weerarti xana ah ka fulinayaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka Muqdisho. Kaliyaha oo ka jawaabayay su'aal ay weydiisay wakaaladda wararka ee Anadolu asagoo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayuu sheegay in Mareykanku dhowaantani safiir cusub u soo magacaabay Soomaaliya si uu u dardargeliyo dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay weli tahay qatar muuqata, taas oo caqabada dhanka amniga ah iyo dhaqaalahaba ku ah dalka Soomaaliya. Hadalka Mareykanka ayaa imaanaya xilli taliska Mareykanka ee Afrikom ay kordhiyeen duqeymaha ka dhanka xarakada Al-Shabaab oo ay ka fulinayaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo laga fuliyey degmada Dharkeele kadib markii qof shacaba lagu diray halkaasi, sida warkani uu noogu hayo wariyaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in howlgallo baaritaanaha ay ka sameeyeen agagaarka ajabka xaafadda Macmacaanka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa yimid kadib markii mid ka mid ah ergeydii soo dooratay xildhibaanada saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay xaafadda Macmacaanka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, sida ay shabeelle u xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in kooxihii dilka geystay ay isaga baxsadeen halka uu falka ka dhacay, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka degmadaasi. Maalmihii dambe ayaa dilal qorshaysan waxa ay siyaabo kala duwan uga dhacayeen xaafado ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulamo lagu xoojinayo nabadaynta beelo walaala ah oo dhowaantani ku dagaalamay gobolka Galgaduud ayaa ka dhacay deegaanka Gureceel. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki ayaa warkan ino haya. Kulamadani lagu xoojinayo nabadgelyada beela in muddo ku dagaalamay tuulooyin hoos yimaada deegaanka Gureceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka dhaceen halkaasi, waxaana ka qayb galay kulamadaasi odayaal dhaqan iyo dhinacyadii dagaalamay oo leys hor keenay odayaasha dhaqanka ee labada dhinac beelaha in muddaha ku dagaalamay deegaanka Gureceel ayaa ku heshiiyey qodobo badan oo ay ka mid yihiin in si rasmi ah xabadda loo joojiyo, in la kala qaado maleeshiyaadka dagaalamay, iyo in mustaqbalka colaadda xalka laga gaaray ciddii dib u bilowda tallaabada laga qaadi karo. Waxgaradka kulamada yeeshay ayaa sidoo kale waxa ay ku dhawaaqeen guddi wax laga weydiin doono colaadda cidda mar kale bilowda oo soo celisa. Tuulooyin badan oo hoos yimaada deegaanka Gureceel ee gobolka Galgaduud ayaa in muddaha waxa ku dagaalamayay beelo Soomaaliyeed oo wada dega kuwa oo dagaalkooda uu salka ku hayay aanooyin qabiil, dhul daaqsimeed, iyo xoolo la kala dhacay, waxaana dagaaladaasi ku dhintay dad badan oo isugu jiray shacab iyo xoolo dhaqato. Mahadsanid Turki. Faahfaahina ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay qarax ay dadku ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Boosaaso, sida warkani uu noogu soo diray wiliyaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaaba. Faahfaahina kala duwan ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay weerar bambaano oo xalay lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo ku sugnaa bar kontrool oo ku taala agagaarka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyeen ciidamada lagu tuuray ban kontrool iyagoo baaritaan sameynaya, isla markaasna baaraya gaadiid maraya wadada. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa ii xaqiijiyeen afar ruux ay ku dhaawacmeen, laba askarina ay ku dhinteen weerarka bambaano ee lagu qaaday ciidamada amniga maamulka Puntland ee ku sugnaa bar kontrool oo ku taala nawaaxiga magaalada Boosaaso dowladda hoose ay ku leedahay ee maamulka Puntland.
ciidamada amniga oo xalay goobta gaaray isla markaasna hawlgal kala duwan sameeyay ayaa la sheegay in la yahaatan cid ay u soo qabteen waxaana saaka ciidamada amniga maamulka Puntland ay hawlgal baaritaan ka wadan deegaano iyo sidoo kale xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari sida ay noo xaqiijiyeen dadku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Saraakiisha maamulka Puntland ayaa sheegay inay soo qaban doonaan cid walba oo ku lug leh falkaasi weerarka ee lagu qaaday ciidamada amniga maamulka Puntland gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dadku sugan xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa warbaahinta Shabeelle u sheegay in saaka ciidamada ka tirsan maamulka Puntland ay xaafadaha qaar ku jirmaadeen oo ay halka kala duwan ka wadaan muddooyinkii dambe ta qaraxyada iyo weerarada noocaan oo kale taa waxa ay ka dhacayeen magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari iyadoona ay jireen dalal qorsheysan oo lagu la kacayay askarta maamulka Puntland iyo sidoo kale dadka wax galka u ah bulshada waxana inta badan sheeganaya weerarada noocaas oo kale taa ka dhacay magaalada Boosaaso ururka Daacish farcooda Soomaaliya kuwaas oo sali ku leh deegaanka ka tirsan maamulka Puntland gaar ahaan buura leeyda Galgela Ali Hassan Barqalle Ali Gaab warbaahinta Shabeelle Galgela gudoomiye ku xigeenka amaanka ee gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyay howlgal lagu soo qabtay rag hubaysan oo dhac ka geystay degmada Yaqshida sida warkani uu noogu faahfaahinayo wariyaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan mutawakkil gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tulax oo qoraal kooban ku soo qoray bartiisa Facebook ayaa soo dhaweeyay howlgalka ciidamada amaanka dawladda Soomaaliya shalay ay ku dhaawaceen laba kamida dad la sheegina ahaayeen burcad kuwaas oo dhacay mobeelada waxa uu sheegay in muhiim tahay in ciidamada amaanka ay ka feejignaadaan burcad dhibaateynaysa shacabka Soomaaliyeed waxaana intaa ku daray in muhiim tahay in ciidamada amaanka ee jooga degmooyinka gobolka Banaadir ku daydaan ciidamada shalay howlgalkaas fuliyo kuwaas oo ka tirsan qayb ka mid ah degmada Yaqshida ee gobolka Banaadir wararkida cad Shabeelle Muqdisho heleysa ayaa sheegay inuu geeriyooday mid ka mid ah laba qofood oo shalay ciidamada amaanka ay ku dhaawaceen qayb ka mid ah degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir xiisad colaadeed iyo dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa deegaano hoostaga degmada Xaraardheele ee gobolka Mudug warkani ayaa wariyaha Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa mar kale uga waramay Maxamed Daahir degane oo ka tirsan warqabadka Shabeelle Hadwaasantahay degane gobolka Mudug gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Xardheere waxa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan xarakada Al-Shabaab meelaha qaar waxa la soo wariyay in xarakada Al-Shabaab ay iskaga baxeen sida deegaanka Caad oo ka tirsan degmada Xardheere oo ay faaruujiyeen isla markaasna dadka deegaanka ay xaqiijiyeen in xarakada Al-Shabaab halkaas ay iskaga guureen inkasta oo dadka deegaanka laftinkooda ay bilaabeen inay iskaga barakacaan maadaama halkaas diyaarado joogayso ku socday ay maalmi ugu dambeeyay dul ay habayeen shalana la sheegay in diyaarado badan ay ayagu joogayso ku socda halkaas ay yimaadeen marka deegaanadaasi waxay yeen gabi ahaanba kuwa ay ka jirta cabsi xoogan Al-Shabaabna waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo degmada Xareere deegaanka ka tirsan waxa la sheegay in xarakada Al-Shabaab ay dowladdu si kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ba ka sameeyeen dadka deegaanadaasina waxay sheegeen in cabsi weyn ay ka qabaan diyaarada joogosa ku socda guuxooda la maqlayo oo deegaanadaasi duleeyaabaya duqeymo kala duwan ee maalmaha diyaarada halkaas ka geysteen Mareykanka waxa uu sheegay in duqeymahaas qasaare kala duwan Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen marka deegaano dhaca ee degmada Xardheere ee gobolka Mudug gabi ahaanba waxa ka jirta dhaqdhaqaaqyo iyo xiisado kala duwan iyo duqeymo diyaaradeed oo maalmaha halkaas ka soconayay iyagoo joogosa ku socdaan waa la soo sheegay saacadii ugu dambeeyay ina halkaasii doolay haabayeen marka muddooyinkii dabeytay deegaanadaasi waxay ahaayeen kuwa aan fadhin xaaladoodu amaankoodu uu sanahayn mid fadhiya isla markaas aan shabaabiyo diyaaradaha dagaalka ay halkaasii ku bedartay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan shakhsiyaad qaraxay oo soo abaabulaya Soomaaliya sida warkani markale uu ku faahfaahinayo wariyaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan mutawakkil Muuse Cagjar madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay ka dambeeyaan dagaalada ku soo laalaabtay qoomiyadda Oromada iyo Soomaalida
siyaasiyiin leh dana gaar ah waxaana intaa ku daray inay heleen xuq ku aadan in deegaanada maamulkiisa ay ku soo wajahan yihiin qaraxyo laga soo maleeyay deegaanada dhaca maamulada Jubbaland Soomaaliland iyo Puntland arintaasna ciidamada amaanka ay ka feejigan yihiin waxa uu ka codsaday shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay la shaqeeyaan laamaha amaanka ee ku soo wargeliyaan wixii ka shakiyaan qaar baa jira iyaguna meelahan jaarka Soomaaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo jooga oo iyagu weli soo abaabulaya qaraxyo iyo xuriyo xiriir la sameeyay al-shabaab baa jira oo adigana laga warhayo marka iyadoo raacaya interpolka hay-adda booliska adduunka in iyadoo oo maarsi loo wajihi lahaa arrintaas inaan maarata aan ku tala jirna aan ka shaqeyno marnaba ma dhacayso dadkii masaakiinta ahaa ee halkan joogay dadkii ciqaabayay inay intii lacagihii ay boobeen la tagaan dibadaha ku noolaadaan oo meelaha ay ku haystaan wax dhici karta ma deegaanada dhaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ku soo laalaabtay dagaalo u dhexeeya qoomiyada Oromada iyo Soomaalida kuwaas oo qasaarooyin kala duwan ay ka soo gaareen dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah halka warkaasi subaxnimaad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle Muqdisho Soomaaliya haatan aqbaaraadka dibadda Ra'iisul Wasaaraha UK ayaa lagu wadaa in ay kulan gaar ah la qaadato dhaxal sugaha Saudiga Ra'iisul Wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa sheegtay inay la kulmayso dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Arabia Mohammed bin Salman isla markaana ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin dilkii wariye Jamal Khashoggi iyo sidoo kale xaaladda dalka Yemen waxaan rabaa in aan la hadlo dhaxal sugaha boqortooyada Saudiga fariinta aan u gudbinayaa waa mid iska cad midda waa dilkii Khashoggi midda kalena waa arrinta xaaladda dalka Yemen Theresa May ayaa sidaasi warfiyeenada u sheegtay xilli ay ka anbabaxaysay dalkaasi UK isla markaana ay ku sii jeeday dalka Argentina oo ay kaga qayb galayso shirka dalalka ku boobay ururka G20 oo ka dhacaya dalkaasi Theresa May ayaa intaasi raacisay in Saudiga looga fadhiyo in ay soo bandhigaan baaritaano dhab ah oo barax la iyo sidoo kale cidda la saarayo mas'uuliyadda wariyihii la dilay ee Jamal Khashoggi kaas oo 2 bishii Oktoobar inuu ka soo gudubnay lagu dhex dilay qunsuliyadda Saudi Arabia ay ku leedahay dalkaasi Turkiga sidoo kale waxa ay sheegtay in xaaladda dalka Yemen haatan ka taagan ay xoogga saari doonto sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa colaadaha dalkaasi Yemen waxaana shirkani ka qayb galaya mas'uuliyiina uu ka mid yahay Mohammed bin Salman dhaxal sugaha Saudi Arabia kaas oo qudhiisa lagu tuhmayo inuu bixiyay amarkii lagu dilay wariye Jamal Khashoggi Saudiga ayaa haatan wajahaya cadaadisyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dilkii wariye Jamal Khashoggi iyo sidoo kale in isbahaysiga Saudigu uu joojiyo dagaalada haatan uu ka wado dalkaasi Yemen kuwaasi oo ka dhanka ah xuutiinta ka dagaalanta dalkaasi